halkan oo ah magaalada Wurwid ee gobolka Cayn waxa dadkeedu ay haatan diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan madaxweynaha maamulka SSC Khatuma Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhi iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo oo isugu jira madaxtooyada Khatuma iyo sidoo kale golaha xogayaasha ama wasiirada waa markii koowaad ee magaalada Wurwid lagu soo dhaweeyo hoggaamiye ka tirsan maamulka SSC Khatuma ama madaxweyne Khatuma ay leedahay oo isla markaasna haysta kalsoonida shacabka dhammaan mandaqada SSC Khatuma dadka degmada Wurwid oo aan la hadalnay waxay sheegeen in ilaa xalay ay u diyaar garoobayeen soo dhaweynta madaxweynaha maama Sahra waxa ka mid tahay hooyooyinka Wurwid waxay sheegtay muddo 7 sano inaysan siyaad banaadabadi madaxweynaha arag dareenkaaga soo dhaweynada maanta madaxweynaha Khatuma waa sidee bismillaahir rahmaan rahiim dareenkayga lama koobi karo ilaaba caadi ma aniga dareenkaygu maanta waan soo dhaweynayaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxa dhalinyaro soconaysa wax madaxweynaha aragkayba ma leh iyaga anaga maanta noo kuwa madaxweyne marka waxa weeye 7 sanadood aniga siyaad baraa igu dambeeyaan oo idhaahda aabow siyaad oo dhalinyarada soo dhaweysaan ka mid ahay marka maanta haddaan madaxweyne aanu aragno in la kaba furfuri karo waa aniga shakhsi ahaan in laga furfuri karo waa ka baqaya dareenkayguna aad iyo aad buu sareeyaa ilaa xalayna diyaar baanu ahayn waanu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo waji furan baanu ku soo dhaweynaynaa madaxweyne SSC haddaanu aragno madaxweynahana waxaan ugu duceynaynaa kii daarood oo dhan dhan iyo harti oo dhan iyo Soomaali oo dhan kii daadahayn lahayn uu noqdo isa kale qabanqaabada iyo soo dhaweynta hoggaamiye ama madaxweyne Firdhiye waxaa qayb ka xildhibaanada golaha deegaanka ee buhoodle oo haatan Wurwid yara jooga dareenkaaga iyo soo dhaweyntan bismillaahir rahmaan rahiim muxtaar aad baad umaadsan tahay adiga Ibrahim ba soo dhaweynta iyo dareenkaygu waa dareen lahaansho weeye maanta farxad bay noo tahay inaanu madaxweyne umadani leedahay iyo madaxweyne ku-xigeen umadani leedahay iyo guddoomiye baarlamaan oo umadani leedahay inaan ku soo dhaweyno degmada Wurwid iyo deegaamada kale hoostaga ee Hawdka aad bay noo farxad gelinaysaa madaxweynahana insha allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa kii horumar deegaankan u horseeda soomaaliya oo dhan horumar u horseeda isku xidho midnimada soomaaliya ka shaqeeya inuu noqdo halkan waxaad ogtihiin deegaamadan dhiig badan baa ku daatay dhalinyaro badan baa u soo shihiiday midhihii ay u soo shihiideen baa maanta farxaddaas iyo rareyntaas ka muuqato la guranayaa ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay intii ku dhaawacantayna ilaahay ha u boogadhayo hadafkana meeshu lahaa waa la gaadhsiinayaa annagu soomaaliya oo dhan haddaan SSC Khatuma nahay soomaaliya oo dhan baan soo doonaynaa soomaali inta ka hadhayna waxaan rajaynaa insha allahu tacaala inay nagu soo dayato la soo raacdo soomaalimida wax lagu yahay inay maamulkooda iyo dadkooda soo raacaan aanu rajaynaa xilliga uu madaxweynuhu yimaado iyo qubadihiisa iyo qaabka loo soo dhaweeyo waxaad kala socod doontaan bejka kalshaalaad ee beedmo waan iyo Ibrahim Jabaan oo leh nabadiino